inaan isbedel fiican haysto hadda oo jid fiican aan kusoo dhacay alxamdulilah. muddo 25 maalin ayaan isticmaalayay labadan. tan waxaan isticmaalayaa 25 maalin, tanna waxaan isticmaalayaa waa bili wax la jiro. isku geysana fiir markaad xoqaysaan dhaawac isugu geysanina, maanta dhaawac isugu geysanina, si tartiib ah u xoqa, normal caadi ka dhiga insha Allah. guushaad waa gaaraysaa. hadduu dar maroolka ku dhibana habeenkii kaliya isticmaal. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وإذن سلام عليكم موسى ماشي أنا جالس عطانا وكلنا بدار عاوي دمان كاشان بورت رجيت دمر وما سنتي شرفت الله سكوا عوسان أنا جانا دي عوسان فضلا دانا عصوب تاي سبسكرايب لايك شير كومنتي تا كمرنا إن شاء الله هذه شيء دونا إن نسبدل في عن هيستو هذا أو جد في عن بصور دعي الحمد لله مدشان إلى وطن مالنا استعمالها أي لودان تن استعمالها شن إلى وطن مالين تن وحن استعمالها وبلي وحلجرو marka alxamdulilah ayaan leeyahay. midda aan wado waxay tahay wax kala maaha, tintii xoogaa way ka adag tahay, tintii hore way ka adag tahay, macnaha bixitaankeeda waa tartiib laakiinse way ka adag tahay, macnaha way ka xoog badan tahay. laakiin se u baxayso waa slow, waa si tartiiba. laakiin waa 25 maalin 25 maalin oo dib u kabasho ah. marka hore alxamdulilah timo fiican waa helay, laakiin way daateen waa la socoteen. macnaha markaan jaray soo bixitaankooda adkaaday oo mataqaanaa aniga loo maraan jaray sababtoo ah dee jarriinkan waxa u suubiyo wax kale maaha, maadaama waxaan aan raba inaan tijaabiyo oo dadkii mataqaanaa dee ina timihii haddii la jaro ay soo baxayaan waxyaabahaas inaan fiirinayay. okay, laakiin inta way soo bixi weyday, bixitaankeedii wuu adkaaday, taasay noqotay. dad badanna way ka cabteen macnaha tima daadasho. okay, laakiin hadda alxamdulilah ayaan leeyahay waxaan hayaa inay timihii timaha kale ka adag yihiin, macnaha kuwii hore iyo kuwa hadda aan mataqaanaa aan baashaan u isticmaalo, kuwa hadda baashaan u isticmaalayo way adag yihiin. alxamdulilah way adag yihiin, runta haddii laga hadlo way adag yihiin. tinteeda way ka adag tahay. fiiraad inta markaan taabto kale iyo kan waa adeeg sama gadaal, kan waa wax yar, meelaha way ka adag yihiin. marka alxamdulilah marka hore way ka adag tahay, sida ahayd way ka adag tahay. laakiin weli waqti ayaan haystaa alxamdulilah, weli waqti ayaan haystaa sababtoo ah shanta bishoo kale markii la gaaro bil ayay ii noqonaysaa. 3 bil oo kale haystaa alxamdulilah. 4 bil waa guul weyn ayaa lagu gaaraa, guul mataqaanaa oo aad u fiican ayaa lagu gaaraa, mataqaanaa waa guul dee la taaban karo ay qofku ku helaya insha Allah. marka insha Allah dee guushaas waa rajeynaya waqtigeeda wadadeedana waa saaranahay. su-aalaha insha Allah dee asxaabta oo aad inta badan ay soo weydiisaan midna waa idinkaga digayaa, fadlan dar maroolka ha isku xoqin, dhaawac ha isku geysanina. fiiri markaad xoqaysaan dhaawac isugu geysanina, maanta dhaawac isugu geysanina, si tartiib ah u xoqa, normal caadi ka dhiga insha Allah. guushaad waa gaaraysaa. hadduu dar maroolka ku dhibana habeenkii kaliya isticmaal. hadduu ku dhibo oo dhib aad ku qabtid qasab ma aha habeenkii bas isticmaal. masaajkana ku dadaal. masaajka waa isticmaali kartaa 3 waqti, waad isticmaali kartaa 3 waqti waa ka dhigi kartaa, subaxdii, duhurkii, habeenkii. waqtigaad fursad haddaad duhurkii fursad aad u helin, subaxdii iyo habeenkii si fiican. intaas ayaad isbedelka ku keenaysaa oo mataqaanaa guusha aad raadinaysay intaasaad ku gaaraysaa insha Allah. waa da nooc walba aad haysataan ka wada, any nooc oo saliid aad isticmaashid kaliya waxay kaaga baahan tahay waqti inaad gelisid oo si fiican aad ugu masaajaysid ayay u baahan tahay. sababtaa saliid walbana korkaan kore waxba kama tarayso, waa lafta ayay wax ka taraysaa insha Allah. taas inaad ogaataan ayaa muhiim ah. laftaas ayay wax ka taraysaa sababtoo ah meeshaan wax ma ka tarayso, laakiin halkaan iyo halkaan waxay u baahan tahay ku masaajay. korka haddaad saartid baash koray saarmaysaa. okay, marka waxba hawalwelina insha Allah. qof walbana de waxa waaye niyadda asaga ha aamino inuu awoodo, bas intaas kaliya suubi. haddaa intaas suubisid waad ka adag tahay. laakiin dhibka jiro waxay tahay isbuuc ama 2 isbuuc adoo wado baa kalsoonida dhankaasoo dhammaanaysa. isbuuc ama 2 isbuuc adoo wado baa kalsoonida dhankaasoo dhammaanaysa. waa qalad marka in adoo 2 isbuuc kaliya socdo inay kalsoonida dhaqso ka soo kalsoonida meel dheer ma jirtaba. adiga waa kow iska bilaabay lugooyada. adiga ha islugoyn, aamin naftaada marka hore, rabbi tala saaro, kadib billahi tawfiiq hore u dhaqaaq. waayahay marka insha Allah iga raali noqda maadaama aan aad idinkugu soo jawaabi waayo, gaar ahaan dadka taleefanka inaan kasoo jawaabayo sababtoo ah arrimo kale ayaan ku mashquulsanaa oo taleefanka maanan waqti u helin inaan mataqaanaa kasoo jawaabo. taasna raali iga ahaada. inkastoo laakiinse aan dadka qaybta Instagram iyo Facebook aan uga soo jawaabayo, labadaas qaybood aad ayaan uga soo jawaabayo. waas macnaha waqti waa u helay. laakiin taleefanka inta badan
ويجا فوقا تاس متقانا أنا وحلقة بمش ويالي إن جوجين أي laga yaabaa marka taas ayaa keenaysa inaan jawaab ka soo bixin waayo marka insha Allah iga raali noqda taas ayaa iga raali gelinaya dhamaantiin meel baad joogtaan insha Allah mar walba aniga waxaan jeclahay insha Allah de qofka horta inuu isku filnaansho u gaaro qofka inuu kalsooni helo ayaan jeclahay oo mataqaana qofka isku kalsoonaado meesha muhiimadda u joogno wax kala ma aniga qofka bil aadanka wax ma qaban karo laakiin waa isdhiirigelin karnaa bas waa isdhiirigelin karnaa dhiirigelintu waa shay qaali ah marka waxay tahay inaan meeshaan isguwaabino oo qofka mataqaana fadhiga aan ka kicino aan ku dhiirigelina bas ilaa shayga aad soo iibsaday qalabka aad haysto awood aad u ilaahay ku siiyay laakiin maxay tahay just inaan isdhiirigelino isku tilmaamno oo mataqaana challenge aan suubino oo qofka markuu dadaal iyo tartan uu galo wax buu qabanaa laakiin dad nafsadaada xataa la tartami weyda xataa iska daa dad inaad la tartanto nafsadaada la tartan nafsadaada ka adkow macnaha marka laba week wado kale haddaad kalsoonidaada ka soo dhamaato nafsadaada kama adkid macnaha kalsooni isisi okay horuso waxaan laba isbuuc ma aha muddo 4 bilood ayaad u baahan tahay inaad natiijo fiican ku gaarto laakiin 3 isbuuc iyo 2 isbuuc waa ku gaari kartaa laba tina waa arkaysaa isbedel waa arkaysaa yes hadda hal isbedel aad sababta u istaagayso waa qalad runtii waa qalada adigoo isbedel yar arkay inaad istaagto aad niyadda iska jabiso anigu waxaan aaminsanahay 100% neo evolution qofkii 2 week isbedel macnaha natiijo isbedel maaha macnaha qofkii macnaha oo ku arki waayo natiijo yar qofkaas waxa ma qabaninba taas aan aaminsanahay neo evolution way ka dhaqso badan tahay kuwa kale sida mataqaana ay natiijada isla markii u soo ifinayso way ka dhaqso badan tahay runta hadii laga hadlo laakiinse dhibkeeda way daadasho iyo wixii mataqaana timihii wadana sidii bay ku soo laabanaysaa marka taasna ma dad arkaa dad badan oo sanad wado dad sanadii dhowr bilood wado waa arkay oo ku dhaay mar walba naga daataa kadib oo ku soo laabana oo waa u barteen way ku haystaanba macnaha wixii way la qabsadeen jadwalkii bay la qabsadeenba mar walba iska dhaafnay kuleen timiya daadanayo kadib oo ku soo laabana okay sidii marka ayagaaba 2018 jad isticmaalay 2018 aniga May aan bilaabo May bishii soo dhaaf bishii shanaad sanadkan ayaan bilaadana 2018 ayay ka sheekeynay okay marka dadkaas noocaas ayaa jiray 2018 soo isticmaalay ilaa hadda isticmaalay war xataa Soomaaliya 2019 way taal isdeed tobanka dad yara yaqaani wixii macnaha kalsoon dad yara yaqaaniba marka dad yara ku dhahay 2019 bilowgeedii ayaan isticmaalay okay anigana sanad iyo bar kadib aan arkay waa kasa kuwa kala hore u soo isticmaali jiray okay marka qofka uu yaqaan markuu dhowr xabo soo isticmaalay wuxuu isbedel ka arkay iyo wuxuu isbedel ka arkay qof walba uu garanay qof walbana ilaahay aqli uu siiyay uu og yahay wax inuu ku soo istaaday inuu ku soo saaday marka ana alxamdulillah ana halka mid ahayo waxay tahay oo hadda aan baashan ku hayo timihii isbedel yara ku socdo laakiin adeeg dhanka adeega u socdaan timihii macnaha inay waaweynanayaan oo adkaanayaan laakiin sida ma taqaana ay dhaqso meesha u wada buuxsamaysay waa slow dhib male waa 3 bariba xogaa waxa kugu soo kordhay isbedel yar 3 bari marka aniga 25 maalin meeshan ka maraayo oo 3 maalin bal xisaabay isbedelka midaas ogaad 3 maalin walba isbedel yar kugu soo kordhay ama 2 maalin ka bacd isbedel kugu soo kordhay saas bideh isbedel yar dareemaysa okay isbedelka yar marka dareentay 2 maalin kadib oo 25 maalin waxay noqonaysaa adin muddo 12 maalin amal isbedel kugu soo kordhay okay 12 maalin isbedel oo timi waliba in adkaanay adeega marka timo weynanayaan okay timo hadii weynana isla markii meesha uu buuxsamayso macnaha muddada laakiin 4 bilood markii la gaaro insha Allah markaas jawaab aad u qurux badan ayaan rabaa insha Allah markaas insha Allah duulaan tuusmo ayaan jawaab aad u qurux badan oo meel walba inay buuxsanto timi weynadaan marka hadda qorshaasna waa saarnay hadda intaan la umba insha Allah gaabinay intaan waa deynaya bixitaankeeda ayaan culays ka saaraya sida inay bixitaankeeda kor u soo baxdo ayaan insha Allah culays ka saaraya marka aqyarta darmarolka labada maalin waxaan u jeedaa marka madaxiga dhoo xanuun yaraan dareemay saa marka uu qabto okay maqaarka xanuun yaraan sababtoo waa inta maalin la kanisanay laakiin hadda markaan si wadana xanuunkaas wuu dhamaanaya okay xanuunkaas wuu dhamaanaya insha Allah marka darmarolka iyo saliida isticmaalkeeda mar walba insha Allah waa ka hadlaya mar walba ka hadlaya sababtoo waxa jiro walaalo aan nagu cusub markaas nagu soo biiro laakiin qof walba nagu cusub fadlan waxaad geysataa qaybta aan darmarolka isticmaalay iyo qaybta aan masaajinay mar walba saliid walba waa isku mid nooc walba haystid waxa laga rabaa kaliya inaad masaajadaas si fiican aad culays ku saarto si fiican inaad culays ku saarto waayahay bismillaahir rahmaanir rahiim hadda waa kaasa qaybta labada maalin waan dareemayaa sababtoo ah
xanuunku waan dareemayaa macnaha inaan wax yar xanuunsanayo waan dareemayaa oo dhib ma leh wax weyn maaha waa hawaaye waa fiican tahay sababta markaa ka nasatid dad badan hadda arkaa ku dhahay ma bedelna 0.5ka sababta asagaba 3 isbuuc isticmaalaya wala qabsaday wuxuu moodaa isla markii okay 3 isbuuc isticmaasho wala qabsatay kana soo maalmo kana soo kadib ku soo laba xanuunkii wuu imaanayaa baasha sideedii waa insha Allah dhib ma leh masaajkaas insha Allah khayray aan ku dadaalno culayskana aan saarno insha Allah biidhnilaahi kariim sababta kulligeen hal hadaf ku socona hadafkaas oo ah insha Allah inay timaha noo soo baxaan biidhnilaahi kariim ilaahay idinkiisaan ka rajaynaynaa awood ilaahay lahayo laakiin annaga insha Allah inaan dadaalno ayaana laga rabaa khiyaarta dadaalkan ugu fiican yahay insha Allah marka hadda meeshaan culayskan saarayaa inta dhankan geeskan gabaabsi yara ku jiro waana culayska saaraa alxamdulillah timo way kasoo baxeen timin way soo adeegeen laakiin timahan 3 isbuuc macnaha waxaan ka wadaa 12 isbuuc soo socoto waxa waaye macnaha ay 3 bilood bil markay noo dhamaad 4 bilood oo qorsheyn Soomaa 4taas bilood jawaab aad u qurux badan oo fuul ayaan ka helnaa alxamdulillah ilaahna waxaan ka rajaynaynaa tinta inay noo joogto insha Allah sababtoo ah inta badan dad badan dhalinyaro badan ah xitaa ilmuqsidiin mid la ii sheegay ma aqaan aniga waxay dhaheen waa isticmaalaa timahay noo soo saareen isla markiina waxaan markaa joojisay timay way daadanaysaa okay ma arkay dhalinyaro badan baa asaasi soo dhahay marka alxamdulillah fikraday ka hayaan oo way yaqaanaan laakiin aniga hadda insha Allah taas weli ma tijaabin fikrad kama hayo runtii wax fikrad aan ka hayo ma leh oo aqoon uma leh iskuma dayeenba insha Allah tan ayaan ka rajaynaynaa insha Allah inaan ku guushaydi waxaan u qaybinayaa insha Allah 3 mar ayaan u qaybinayaa okay geeskan meeshaan ayaa aad ugu baahnaa sug iyo qaybtan kala geey okay dhaxda geey ma sha Allah waxaan u qaybinayaa 3 qayb ayaan u qaybinayaa insha Allah 3 qaybna waxaan rabaa in mataqaanaa oo aan ku masaa 2 qayb aan ku masaajiyo qaybta saddexaadna inaan mataqaanaa insha Allah ayada masaajo maaha aan ka dhiga caadi insha Allah taas ayaan rabaa marka masaajadana waxay ku fiican tahay meeshii si fiican ayaa u galaysaa aan fiirnaa insha Allah timo googo ay waxaan fiirnayaa inta badanna timo googo oo kale gacantaada ku masaajista ka soo raacayaan marmar waxaa jira tin iska soo go'ayso laakiin inta badan haddii wixii wax badan ay yihiin ogow isbeddelaa jiro dhibaa jiro ma fahantay taas insha Allah ogow inta badan de waa ogtiina new evolutionku way leedahay dabeecadaas tanna ma aqaan markii ayadana intaas muddadaas la gaaro miyay yeelan doontaa ma garan doono insha Allah ma garan doono taasna insha Allah ninkii saxda Saciid Dibi dhal Soomaa adiga hadda mataqaanaa dadaal badan aad suubin qof ka dambeeya ku dhaafayo qof ka dambeeya gadaasha bilaaba ayaa ku dhaafay sababta dadaalka adiga laga rabaa Soomaa ayada baasha dadaalka waxay tahay inaad masaajada si fiican u suubisid kadib insha Allah isbedelkaaga oo quruxda badnaana waa helaysaa haduu Ilaahay nafta nagu simo marka the last Janis waaye okay ما شاء الله طيب marka hadda insha Allah waa suubi tan maraba insha Allah inaan ku masaajeeyo waa inaan la simaa bas gacanta la simaaya tan sababtoo waxaan rabaa in ayada ku qalasho insha Allah ayaan rabaa insha Allah in isbedel ka helna ayaa rajaynaa cirada isbedel aad u qurux badan ayaa rajaynaa insha Allah billahi karim tan way ka adagtaa runtii cirooyinka oo waqti dhow qofku u soo baxay ka adagtaa taas shakil aan kali laaw uga adagtaa horta cirooyinkii cusbaa intuu ku yaalay baa iga turtay maba arkaba kuwaas alxamdulillah la isku hore oo waqtiga badan ku yaalay kuwaas ay isla rafanayaan insha Allah ayagana wuxuu u baahan yihiin insha Allah dulqaad yar ayuu u baahan yihiin okay waa insha Allah khayr waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh